سلام آدو قيمة لي لغيستو كسية سيتاي مبالدي عرديد عصصونا سيا شقالها سلادي دادال كود سوغيو سواح وحان لمانتي انتا صففك دادير لاخترادو كسوغي سيو انتا او سريرها حانون سيحية بطن عافيمات سريعنا ربيجين هسيي ساكن امينو لغيستها نسوغي ساعتان بهايستا ibna soo caaw aan sikin ala nici karin dhagtu aanay seegayn si naxiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u hayna. kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanaysa waa barnaamijkeenni subaxnimo. qodobada barnaamijkeena subaxnimo dhegaystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isla hadalka ama qofku marka uu keligii yahay in uu naftiisa la sheekaysto xanuunka waalida xidhiidh lama lahaa, iyo qodobkii aanu ku sharixi jirnay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan. دفتا وقوتك استا السدحون شوبتك اقور نقيشان السدحون شوبتك اقور نقيشان اني قنا وقاسوي نحارس لاو hesta sidegestiyal maqalka dhagihiina soo gaaraysa waxaa wada qaadaya fanaaninta Salaa Darbi iyo Faadma Cabdullaahi Kaayn Maanteer. dhammaadka barnaamijkeena subaxnimo ayaad kaga bogan doontaa. عالم ترى حسوسنا احدي الروح قادو عدك يوها سيدين وشتادو وحيدا هاي حالي يرور دعيبا عن فارير لتوسو عوديني يا ذكري عبور كيدا وبحلو عقوصي جعيلكا. aan soo qabta dhegaystayaale qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa isla hadalka ama qofku marka uu keligii yahay inuu naftiisa la hadlo oo uu la sheekaysto xidhiidh lama lahaa waalida, sida dadka qaarba ay aaminsan yihiin qofku marka uu keligii isla sheekaysanayo ee uu arrimo isaga u gaara uu ka hadlayo. dadka qaar waxay u maleeyaan in qofkaasi xanuunka waalida ama maskaxdu uu ku soo jiro, laakiin khubarada dhanka cilmiga caafimaadku waxay leeyihiin sidaasi maaha. sidoo kalena waxaynu eegi doonaa isla hadalka uu qofku naftiisa la sheekaysanayo qaybta negatifka ama inuu ka fikiro dhanka aan wanaagsanayn sida ugu wanaagsan ee loo dawan karo. isla hadalka ama isla sheekaysiga waa arrin aad ugu badan oo lagu arko dad kala duwan, waxaana la rumaysan yahay in isla hadalku saameyn ku yeelan karo kalsoonida qofka, taasoo noqon karta mid fiican ama mid xun. isla hadalku ma ahan cillad dhimirka ah ama waalida sida ay dadka qaarba ay aaminsan yihiin, laakiin waa muhiim in qofku ogaado isla hadalkiisa nooca uu yahay, waxa uu badanaa ka hadlayo, ujeedada isla hadalkuna waa inuu noqdaa mid qofka farxad gelinaya, rajo ku abuureysa, ama niyad u dejinaysa, ama culays uu iskaga qaadayo. waana inaanu noqon mid canaan ah oo kalsooni darro iyo cadho laga qaadayo.
inta badanba qofku waxa uu isla hadlaa marka aan la ag joogin, iyadoo badanaa qofku uu ka warwaro in la maqlo ama la arko isagoo isla hadlaya. Saasi awgeedna waxa uu qofku doortaa goob aan laga maqlaynin, sida marka uu suuqa ama iskuulka ka soo socdo keligii, marka uu guriga keligii joogo, ama marka uu hawl hayo qofkaasi sida hawlaha guriga, dhar maristo kale ama fiiqidda, ama inuu qofkaasi uu cunto karinayo. Kichaduna waa meesha ugu badan ee haweenku ay ku sheekaystaan. Isla sheekaysigaasina waxa uu ku xiran yahay qofka sida uu dareemayo. Xaaladaha badanaa uu qofku bilaabo waa marka uu faraxsan yahay ama marka uu xanaaqsan yahay. Haddaba bal aynu eegno dhegaystayaal, maxay kala yihiin farqiga u dhexeeya isla hadalka faa'iidada leh iyo midka khasaaraha leh? Isla hadalka faa'iidada leh ayaynu ku horeyn doonaayeen. Waxa uu qofka ku beeraa dareen farxadeed, inuu isku bogo, inuu iska helo, inuu isku kalsoonaado, ama inuu go'aan gaari karo. Tusaale ahaan baa layidhi dharka marka uu xidho inuu niyaddiisa u geliyo inuu dharkan ku qurux badan yahay, haddii uu imtixaan gelayo inuu ku baasi doono, ama haddii uu rajo qabay inuu dhanka fiican wax ka eego oo uu niyaddiisa geliyo in arrimahaasi uu rajaynaya ay u hagaagi doonaan. Tusaalooyinkaasi aan soo qaadanay waxay muujinayaan in qofku isfaaninayo, isna sabirsiinayo, isku bogayo, ama isdhiirigelinayo, dhammaantoodba waa arrin aad u muhiima oo la dhiirigelinayo in uu qofku isbaro dabcigaasi ah in marka uu isla sheekaysanayo uu dhanka wanaagsan uu ka fikiro. Isla hadalka khasaaraha leh wuxuu qofku iskula hadlaa erayo niyad jab ah, reecho xumo ah, ama canaan u badan. Tusaale ahaan baa la yidhi dharkan waan ku fool xumahay, haddii uu dhar xidhan yahay inuu niyaddiisa u geliyo, qof kasta waxa uu imaleeyaa inaan doqonhay, macnaha inuu isku arko qof doqon ah, waxba iima hagaagayaan, ama inuu mar kastaba uu reecho beel uu niyaddiisa geliyo oo bilaa reecho dareemo. Qofka dabcigaasi joogteeya ayaa la yidhi waxaa ku iman kara xanaaq iyo dabci xumo. Haddaba sidee isla hadalkaaga aad uga dhigi kartaa mid faa'iido leh? Ugu horeyn waa inaad u kuurgashaa waxaad sheegto si aad u ogaato nooca ay tahay. Waxaa tahay ruux isla hadalka faa'iido u leeyahay mise ruux uu dhibaato uu u kordhinayo? Haddii aad aragtid isla hadalkaagu inuu faa'iido aanu soo wadin, waa inaad isdareensiisaa ama aad isbartaa inaad u hadashid sidii in lagu ag joogo oo kale ama lagu maqlayo. Arrintani baa la yidhi waxay maskaxdaada ku tababaraysaa inay soo saarto hadal aan ku dhaawacayn. Haddii isla hadalkaagu uu u badan yahay su'aal, waa inaad jawaab fiican aad u raadisaa. Tusaale, haddii aad isweydiisid maxaan sameeyaa, waa inaad dejisaa mawduuc ama arrin ama qodobo ay faa'iido kugu jirto. Haddii aad dabcigaasi ku dadaashid, isla hadalkaagu wax dhib ah kuma keeni doono insha Allah. Sidoo kale waxaa muhiima in qofku ogaado in isla hadalku aanu ahayn waali bilow ah, ha ka warwarin waxay dadka kale ay ka aaminsan yihiin. Dabcan dadkeenu hadday arkaan qof isla hadlaya waxay yidhaahdaan hebel wuu waalan rabaa, hebel waa la soo hayaa oo dhanka maskaxda ayaa u noqon doona iyo wixii kale ee lamid ah. Waxaa la arkay baa la yidhi in dadka isla hadalkoodu yahay nooca faa'iidada leh ay badanaa ka badbaadaan isku buuqa iyo stresska. Waxaa kaloo la arkay inay ka badbaadaan cudurada stresku soo saaro sida sonkorta, dhiigkarka, iyo wadna xanuunka.
intaasi dhegaystayaal aynu kaga soo gudubnay qodobkaasi aynu kaga hadlaynay isla sheekaysiga qofku marka uu keligi yahay naftiisa uu la hadlayo inaanay xidhiir la lahayn waalida iyo sidoo kale xaaladaha qaar marka ay yimaadaan sida ugu fiican ee uu qofku uga bogsan karo. Qodobkeena labaad ee barnaamijkeena subaxnimona waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii aan idku bari jirnay idinku sharixi jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa inoo soo jeedinaya qodobkaasina Sakariye Axmed Muxamed, waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi. Casharkana waxaynu ku baranaynaa qodobka 97-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa barnaamijka igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo barnaamijka falanqeyntiisa qaybka Khadar kusoo dhawo markaa. Qodobkaasi waa Sakariye waan dhawey. Khadar, bal marka hore waxa jecelahay inaad faahfaahin guud aad ka bixiso aad faham ka siiso bulshada inala socota ujeedada iyo nuxurka uu qodobkan xambaarsan yahay. Bismillaah, qodobkan 79 10 hore waynu kaga soo hadlay runtii markaynu ka hadlaynay dhowrsanaanta aynu ka hadlaynay xildhibaanada ha noqdaan kuwa guurtida ama ha noqdaan kuwa wakiilada maba de wanaaga soo tilmaanayo aqaladani dastuurka qodobo badan ayay wadaagaan oo runtii labadaba si iskumida loogu uga hadlaa ama loogu moola xagga marka laga hadlayo marka dhowrsanaanta iyo inaan lagu xadgudbin ama aan xarig loo geysan runtii iyagoo xilki hayo masabki hayo laga xajibin xasaanadii labada golaba qodobo iskumida ka hadla qodobkana labada golaba uu dhaxeeya marka runtii markaynu qodobkan soo urino qodobkan wuxuu ka hadlaya horta xildhibaanka aqalka golaha guurtida ka tirsan ama wakiilada sharciga kama sareeyo fumahan hadii dambi iyo xadgudub uu geysto sharciga la horgeyn doona daacwadna waa lagu oogi doona laakiin waxa loo sameeyay hab iyo nidaam ka duwankii qofka shacabka caadiga ah maadaama isagu xil hayo habkaasina waxa weeyii hadii markaasi la qabto isagu dambi faraha kula jira oo dambi sameynaya sidoo xeerku sheegayo waa la sii qaban doona laakiin sida u dhasaha badan leh waxa la weydisan doona golaha ku doorbaha noqdo labada gole ee xiliban ka tirsanaade fasax baa la weydisan doona oo ah in laga qaado xasaanadii xasaanadana waxa ka qaadaya 3 meelood 2 oo Afrika tan xilibaana ka qaadaya marka isagoo shacabka lagu oogi doonaa daacwada halkan mid baan doonayaa muwaadiniinta inay fahansiyo xilibaanku ha u fahmin inuu sharci ka sareeyo la xili kara wala xili kara laakiin nidaam baa loo sameeyay dambi soo faraa kula jira ciidamada amniga ay arkaan way sii xilayaan laakiin sida uu dhaqsaha badan leh waa in waliba xilaliyaha guud ee daacwada uu ciqaabta ku oogi doonaa xilaliyaha guud waa inuu ogolaansho aqalka wakiilada uu weydiistaa inay xilka ay kaga qaadaan xilibaankii oo xilkiisa ay kaga xayoobiyaan sidoo kale qodobkan wuxuu leeyahay isagoo xilibaana xilibaanki oo xilki laga xayoobin maxkamadda la horgeyn maayo xabsina loo diri maayo macnaheedu maxay tahay dambigu faraha kula jira waa la qabtay markii la qabtay maxkamad loo geyn maayo waa la sii xiraya maxkamad la geyn maayo lara rumaan gali maayo xabsi loo diri maayo ilaa inta fasax aqalka wakiiladu ama guurtidu ay soo bixinayaan oo ah intay fariistaan inay xilki ka xayoobiyaan oo kadibna ay ogolaansho bixiyaan markaa lagu qaado dacwadii markaasoo dee runtii laga qaado xasaaniyadii xildhibaan markaasuun bay xilalinta ku ciqaabta ku wii kartaa macnaha ku jira wax weyn markaasi ugu weynu ka fahmayna qodobkan xildhibaanka waa la xirayaa laakiin si dambi isagoo faraha kula jira haddii la qabto waa la sii xirayaa laakiin sagu dhasaha badan le waa in loo weydiistaa golihii uu ka tirsanaa in xasaanadii laga qaado xasaanadana tirada aynu sheegna ka qaadasa marka laga qaado markaasi ayaa xabsina la horgeyni karaa maxkamadna la horgeyn karaa inta ka horeysa laakiin maya su'aal ahaan xildhibaanka waxa isagu dambi faraha kula jira iyadoo ogolaanshaba la helin wuxuu diidayaa qodobkani in la horgeeyo maxkamaddii oo maxkamaddina ay rumaan garaysatay maxkamadda la horgeynayaana runtii maaha maxkamadana caadiga waana muwaadiniintu ay ogaadaan maxkamad gaarilin oo la yiraahdo maxkamadda sare ee cadaaladda sidoo qodobkan faqrada ugu dambeysa ba ay sheegayso sidoo kalena waxa ka hadlaa qodobka 96 baa isaguna ka hadlaa maxkamadda sare ee cadaaladduna waa ay maxkamadda sare umbaa noqotay maxkamadda sare ee cadaaladda waa gudoomiyaha 4 garsoore ka tirsan maxkamadda sare aan u jeedaa iyo 4 xildhibaan oo labana wakiilad ka maayo labana guurtada waa 9 ka runtii ayaa noqonaya marka arinta ugu muhiimsan aan ka fahmaynaa waa taa weeyii waan gartay marka la leeyahay dambi buu faraha kula jira ama dambi isagoo faraha kula jira maxaa loo jeedaa 10 hore aan ku soo baranayo 10-deen markaynu ka hadlaynay hadii aanan qaldanayn mubaadinka iyo marka la xili karo ee amar laan la qaban karo waynu ka soo hadalayo mabda'a waynu ka soo hadalay dambiga faraha kula jira runtii marka laga hadlayo dambiga faraha kula jira xeerarka dalkeena hal xeer ayaa ka hadlo xeerka habka ciqaabta qodobka 73-aad waxaanu ku qeexay oo ku qeexaya saddex marba loo oran karo qofkii dambigu kula jira farahii kow waa marka isagoo sameynaya la qabto waa muxaaladii muwaadinkana lagu xidhiyay amar maxkamad la'aan lagu xidhiyay xildhibaankan hadii la arko isaga dambigii faraha kula jira waa la sii xidhayaa laakiin maxkamad la horgeyn maayo xabsina loo diri maayo hay'adaha amniga ayaa halkan xeerku wuxuu siinayaa in shaqadooda ay gutaan haddii niminka tusaalahaan kasoo qaada hay'adaha amnigu ay arkaan ama loo sheego xildhibaan dambi sameynaya xildhibaanku waa aadame dambi buu ku dhici karaa inagu inala mid yahay haddii la arko de hay'adaha amniga maahayn gacmihii laga xidho waxaa wad loo siiyey markaa inay si kumeel gaar ay u sii xiraan marka dambana dee aan maxkamad si loo horgeeyo oo aanba xabsi loogu dirada ogolaansho la helade marka dambi faraha kula jira waa dambiga isagoo sameynaya amaba isla markii uu sameeyey ayaa la eriyay oo hay'adaha amniga eriyay ama cid dambiga u geystay ama cid kalaaba eriyay
انت هالإيريان يي رنتي قبل شيء سلوك شرنا وحلا ورنا يدين بيجو فراغ ولا شراء سدوا قلب كاسد لقيت سدوا السنوات إحير كافك عقابته سدوا كلا وحلا ميدا سلمرك يدين بيجو سمي أيها قابته وحلا جه له والحي يدين بيجو كسمي والحاء صوع دين هام متشني سقون يدين بيجا كيس صدق هذا حال ضد أيو قلب كاسد كوقي حياة يدين بيجو فراغ ولا شراء كو قف يدين بيجي سمينايا وسعدو سمينايا لبا سلمرك يلي إيريدي مركو سمي ولا إيريدي انت هالقول شراء إيريان شديس يقبل شديس وحلا ورنا يدين بيجو فراغ ولا شراء أما وحلا هلا مركو يدين بيجو سمي مركب أنت قابته ليميد أيها والحي هي دي جينا كسي قيين هي أما فلك يقيين أيها لويميد والحي هنا مركب واحد متشني نسوق يدين بيجو كيسه صدق هذا حالات ولا ورنا يدين بيجو فراغ ولا شراء وأنا حالاتها قذب كنولي هي والله سيق قبنا يا لكن وين تفهم تامو بعدين محكمة الهرجين مايو حبسنا الله دري مايو إلا يا أنت قلها فسح لقيه ليه وكجقة هذا يا حسانة هم عليهم حكريته قالوا إنه فريست أو أفريقيا كنا حليبان عن سحيا نحل إن لقى حيومي حسانة دي هديك حيومي وين حدا عيا تلاقو قاعد مايو ولا سيدينية هديك حيومي وين قالوا هنا حق بوليس كسوم برنا عشرين هرة إنه هبصدان وحن طلابا لغسو اوغي اي عقابتها اما برنتي جيستي انه هبصدان حق بوليين قالوا هنا حلباناده قوليا شيا دنبي كسو اوغي وحلاليها غود اي قرانكا سدو قودو كوبدغايو يا كسو اوغي دونا لكن وح شرط يا انه هلو اوغلانشو كهلو قلكو وكيلاد او خيلكي كا قادان اي كخويميا حدي ايغو او دورسانتي له محكمه له هورغييو اما حبسي لو ديرو مخاي ارنتا شرعي اهان اي نوقنيسا arintaas yahay dhacdada baa wax weyn dastuurka baa lagu xadgudbay waa gafta suuriya wey xitaa go'aanka soo baxa xalaal noqon maayo sababtoo ah waxa weyn maxkamadaha iyo hay'adaha dawliga dhamaantood wax dastuurka ku dhisay hadii maxkamadii ay soo saarto go'aan waxa noqonaysa go'aanka ka soo baxay mid aan dastuurka waafaqsanayn buu noqonayaa oo dastuurka hadii marka laga hor yimaadana wixii madan ay ku heshiisay laga hor yimaado xadgudubta suuriya weyn waana dambi weyn baan noqonaysa runtii marka la yiri xadgudub waxana ka muuqanaya dadku dhaqan la'aan dastuur ba ka muuqanaysa maxkamaduhuna runtii dambaba ahaa in daacwadaha noocaas ay dhageystaan waa la iska diidan hadii kale iyaga baayb ku noqonaysa iyagii dastuurka loo xil saaray ilaalinayay masuulka ka haye fasiriye marka la isku qabsado haday iyagina ay ku raacaan taadimada sheekada markaas ay noqonaysa sharciga marka uu dhid markaana waliba waxa noqonaysa gacanta maxkamaddu ku dhimanayaa waliba saana taas u dhicin marka maxkamaduhu marna bartu ma dhicin maxkamaddu ma basanayaan haday xitaa timaado maxkamaddu inay ogolaato ma waa la diidan maxkamaddu iska daadifisay salaada waa ninkana waa xiliman maxkamaddu sare cadaaladu taas la horgeynayaa ay tahay ninkana waa xiliman awoodba ma lihiin ku qaado ay diidan marka markaana xilaleeyaha gudbitaa inuu shaqadiisa guto marka uu ogolaansho helo haday ogolaansho la waayo ma la sii haysan kara maya oo sharci darayaan qeyrada suuriyada hadii golahi ay codkii afrika tok xilimaanka kaga qaadi waayeen codkii qofkii xilimaanka ah oo deey runtii xilki kaga xayimi waayeen codkii la waayo codkii uu ka yaraado codkii deey xilimaan buu sii ahaan saasaanu markaasi ay ku baabaasaa markaasi eeneene runtii eeneene wixii runtii loo haystay hadii la sii xireen adeeyo dambiga faraha kula jira la sii qabtana degdeg baa loo sii deyn doonaa hadii markaa ay ku guuleysan waayeen inay ka qaadaan halkan mid kale lama kaga faa'iisan hadduu golo fasax ku jira ka war gudidii joogtada hay'ad baa la sii weydiisanaya taana in muwaadiniintu uga faa'iideyn doonaya golo shac fasax ku jira meel isugu yeedhaya meel isugu yeedhi maayo waxa weeyaan golihii fasax isugu jiri doonaa gudidii joogtada hay'ad ee soo tilmaan shan ka xubnood ka kooban suuriga ah ee aan fasaxbayadu galeen aqalada ay lahayn labada aqalba ayaa si kumeel gaar ah u sii ogolaansa in isku kumeel gaar ah u sii ogolaansa waxa sheegay dastuurka wuxuu leeyahay kalfadhiga markay soo noqdaan ee fasaxii ka soo noqdaan aqaladu ayaa soo hor dhigi doona marka koodi kumeel gaar buu ah marka si kumeel gaar ah isagaan sixin doona ka doodi doona runtii waan gartay hadii xildhibaan kamida labada gole ee guurtida ama wakiilada mid ahaan lagu oogo dambi ciqaabtiisu ay ka yar tahay 3 sano dacwad ciqaab ahna ma lagu soo karaa ha ka soo qaadba runtii xaaladda qodob uu sheegay xaaladahan baa dhacday ba sababtoo ah halkaa waynu soo yar boodnay muwaadiniinta inagu yar celinay xildhibaanka sidoo qodobku sheegayo dambiga faraha kula jira loo qaban karaa waa dambiga ciqaabtiisu ka badan tahay 3 sano xarigu ciqaaba marka su'aashan imika inuu isweydiinay waxa weeye hadiiba ay dhacdo dambigii loo qabanayay oo kuma jiraba runtii 3 sano wax ka yar ayuu faraha kula jiraa la xidhimaayo la qaban maayo faruhu kula jiraa 3 sano wax ka yar qodobku wuxuu leeyahay la xidhimaayo la qaban maayo hadaba dambiyada 3 sano ka yar ama dambi ama faraha kula jiro ama ha sameeyo iyo dambiyada aanu faraha kula jirin laakiin ka badan 3 sano sadex sanaa shan sanaa gaarsan yahay laakiin dambigii faraha kulama jiro muddo ka hor baa uu sameeyay ba imika ma sameeyay dambigii ma dhacayo oo xaaladii ma keensanayo sadex sano uu ka yar yahay dambigii faraha uu kula jiraa sadex sano ka yar ama muddo ka hor buu yagana sameeyay isku si fuun baa laga yiraya dhamaantood la xilimaayo horta marka isagoo dibadda jooga oo xora oo xildhibaana ayaa golihii laga codsan doonaa in xilka laga xayuubiyo xilaalinta guud baa ka codsan doonta golihii baa fadhiisan oo two third baa laga rabaa inuu markaas xilka kaga xayuubiyo isagoo xidhnay oo dibadda jooga markay ka xayuubiyaan ayaa kadibna la soo xidhayaa marka la soo xiro maxkamadda la saari xabsi baa loo diri dacwad caadi ah lagu oogi maxkamaddi marka wax fadhiisan doonta insha Allah sare cadaalada sagaal ka xubnood ka kooban soo sheegna fadhiisan doonta gaarka iyaga waa hayd ba fadhiisan doonta marka muwaadin waxaan ku sheegayaa qodobku uma jeedo in loo fahmo maaha inuu qodobku leeyahay dambiyada 3 sano wixii ka yar loo qabsan maayo xilimaanka maaha waa loo qabsanaya laakiin la xirimaayo iyadoon ogolaansho lahayn waxaan halkan ku fahmanaa markuu dambiga ku faraha kula jiro ciidamada amniga way sii xiri karaan laakiin waxa ka reeban
إني محكمة لقيو أما حبس لادرة أمريكا دم يكفرها كل شيء صدق سنة وكبدية لكن صدق سنة كيري هاي لا بحيل مايو إلا الله هلا أقولان شلقة هلا محي أقل كي وكتر سنة مركها دم بيا كبدان صدق سنة أنا كورنا يجنا هنتي أنا دم فرها كل شيء مركها يجنا لا بحيل مايو إلا أقل كي أقولان شلقة هلا دبده يسكت شو جيه سوي دبده شو جا لقى قاعدة حسنة دي أيها الصوحر دونا إن شاء الله دم بيا كير صدق سنة لقى يا بحيل ما كان لقسو أو يا قاضي ودهان ياله محكمة ديهم بالين صار شيء جنه أكن موادين تمد لقى فايدين نايو صدق أقولان يراهدو golaha hukoomada wasiiradii marka golaha guurtida iyo wakiilada oo ah runt golayaashii dastuuriga ah daacwadaha ka dhanka ay ciqaabta ah waxa qaadasa oo awood u leh maxkamadda sare ee cadaaladda la horgeyn maayo maxkamadda xagga leh dalku leeyahay waan gartay een tusaale ahaan xildhibaan ba soo tartamay labadii golo mid kamid buu yimid intaanu hawshan ba ku jirin ka hor buu dambi sameeyay lama ogeyno shuruudahaas markii hore waa la ildoofay markii uu xildhibaanka noqday oo ninkii meeshii miba la ogaaday inuu ninkii dambi hore sameeyay oo maxkamaddu ku xukuntay oo dambi hore oo 3 sano ciqaabtiisu ka badan tahay oo laga yaabo inuu loo ciqaabin baa su'aal muhiim ah ha hadii ba ay timaado inuu dambi hore ku soo dhacay oo runtii keen soo sheegnay ee horta uu buray xilmadii soo waayay sanu 10 hore soo baranay laakiin imka su'aashaad waxa weey dambigu uu soo sameeyay maalmihii ololaha ku jiray ba ka soo qaad ama intii ka horeysay ama intii ka horeysay lama ogaan iyadoo aan la ogaan ayuu xilmaan noqday kadibna dambigu ba soo baxay horta dambiyada laba loo qaybiya marka xaq ciqaabta laga hadlayo arintan mowduuc kariin yareen gelinaysa dambiyada qaar waxa ooga qaranka ooga xilalinta oogta qaarna waxa waajib ah in qofka dhibtu gaadhey uu saldhiga dacwado marka dacwadaha qofka ay tahay inuu dacwad isagu uu saldhigtagu cabasho soo geysto cawdo oo marka uu saldhigu report gareeyo saldhigeedana waa halkii ka bilaaban dacwadaha ciqaabta xilalintii uu soo gudbiya hadii dacwadihii ay tahay uu oogeyay markaas uu cabashada u geysanayay dhinaca dhabanahay dadan cishay ku gubanayaan sidoo qodobka statement uu sheegay xeerka runtii ciqaabta uu marka dacwadii uu gooban ba ka soo qaad hadii kale dacwad tahay dacwadii qaranku oogeyay xilalintii oogeysana ma guban maysabayadu marka muddadii baana gooban ba ka soo qaad sodanka cishahayd oo waa tii nuu oogeyay wuxuu ka galay ba runtii waa tii qaranku oogeyay taasina guban ba maysaba sagoo xildhibaana la ogaaday sagoo sameeyay isla markaana waxay marasaa uun sifaan sababtoo ah keensan maasi xildhibaanimadiisu in ciqaabta lagu qaado waa lagu qaaday ciqaabta hadii aanay ciqaabtaasi guban markaasi waa lagu qaadayaa waxaanu marayaa nidaamkan soo sheegnay ah in soo dibada jooga la codsado maadaama dibiga 6 sano ka yar yahay in la codsado in laga xayoobiyo xasaanada ay keensanaysa oo marka la xidho marka dambe ay keensanaysa waaye dacwad lagu ogeeyay xildhibaanada labada golo mid kamida ma la dhageysanaya iyas dhageysigeeda xaq u leh waa la dhageysanaya dhageysigeedan xaq u leh maxkamadda waxa uu la sare cadaaladda soo sheegnay oo ka kooban 9 ka xubnood sida uu tilmaamay runtii qodobkan farid soo dambeysa ama qodobka 9 iyo 6 marka laga hadlayo waana maxkamadda dhageysata dacwadaha ciqaabta loo haysa 3 gole xubnaha ka tirsan runtii ay qaadaa waa 9 xubnood ka kooban tahay waa gudoomiyaha maxkamadda sare 4 garsoore maxkamadda sare ah iyo 2 runtii xildhibaan oo ka imanaya guurtida iyo 2 xildhibaan oo ka imanaya aqalka wakiilada 9 kaas ka kooban tahay iyada qaadta wana dhageysanaya dacwadaasi laakiin waxa reeban in maxkamadaha kale lagu yeeyay reeban maxaan ka baran karaa qodobkan qodobkan soo urna waxaan ka baranaa kow horta xildhibaanku sharci ah kama sareeyo muhiimsan waa in aad fahmaan ma waadin hadii xildhibaan xadgudub uu geysto ama uu ku geysto ciqaabi ka dhalanayso sharciga kama sareeyay isagana si lama sida mabaadka loo xirayaa maxkamadda loo saaray laakiin isagu wuxuu leeyahay inuu habraac ka duwan oo gaar ah habkii qofka mabaadka loo xirayay oo ah in xasaanadii laga qaado oo golihii la weydiisto hadduu dambi faraha kula jirana waa la sii xirayaa inta uu xirayaa si degdeg ah waa in loo weydiistaa golihii in xasaanadii lagala noqdo waxa ilaaliyaha guud baa runtii shaqada isagana ciqaabta ku soo oogaya ayaanu ka baranaynaa waxa kale aanu ka baranaynaa dambiyada 3 sano ka yar ama 3 sanoba ka badan markaasi kuwa ka badan 3 sano aanu faraha kula jirin iyo kuwa 3 sano ka yar runtii dambiyadan iyagana isagoo dibadda jooga xildhibaanku ayaa runtii xilka laga qaadayaa oo xilaliyaha guud weydiisan karaa codsiga hadii markaasi ifafaalo muuqdo oo cadeymi ay soo baxaan kadibna isagoo marka xilka laga qaado ayaa isagoo dibadda jooga la soo xiri doonaa dacwadda lagu oogi doonaa marka xilka laga xiyibiyo waliba la xirayaa waa gartay aad mahadsan tahay intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barashada qodobka 97-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland intaynu qodobka xiga ee 80-aad aynu ku kulmeyno waa Khadar Maxamed Axmed iyo Iskariye Axmed Maxamed oo idin ku dhaafaya nabadgelyo dastuurkiyo sharciga intayna waafaqa dowladaha Afrika kaga duwanne intaasina dhageystayaal waxaan ugu dhan barnaamijkeena subaxnimo waa Maxamed Amin Cabdiqani Xuseen oo idin ku dhaafaya Esta ay midheega ay kamid ka yihiin ana aragtidaadan dibta ugu adkaysta sida xunsho ubadkeed ugu urnugeeshaan aniguna ugaasooy naxariis la ooya fanaaninta Salaad Darbi iyo Fadna Cabdullaahi Kaahin maanteeq ayn codadkooda macaan ku dhageysan doona Thank you.
كلي إلهي إذا كوافر الآقرة نوانقي الدنيا دون واهوز أبال روحك وقلا خائلا ونوليقا وكلي إلهي إذا كوافر الآقرة نوانقي الدنيا دون واهوس أبال روحك وقلا إلا وين وليقا أهل هدي قرتهي مقار كنا الموية هاي أهل هدي قرتهي مقار كنا الموية هاي وحلو قدقيا وطلو قصارا هاي لو دو قردا أهل هدي قرتهي مقار كنا الموية هاي أهل هدي قرتهي مقار كنا الموية هاي وحلو قدقيا وطلو قصارا هاي لو دو قردا النارك تدادا ببتا وقوات كيستا السدحون شاوبت كير أقوقور نقيشان السدحون شاوبت كير أقوقور نقيشان أني قنا أوغاسوي نحارس لأويا النارك تدادا دبتا وقوات كيستا السدحون شاوبت كير أقوقور نقيشان السدحون شاوبت كير أقوقور نقيشان أني قنا أوغاسوي نحارس لأويا اقريان لفدودين يلا حدين داتشا أمتي رسولك عالم ترى حسوسنا أحدي الروح قادو أتكيو هسيدين أحضيهم لفدودين يلا حديني داتا أمتي رسولك عالم ترى حسوسنا أحدي الروح قادو أدكيو غسيتين وشتادو وحيت هاي حالي يرور دعيبا عن فارير لتوسو أوديني يا ذكري أبور كده وبحلو أقوسي قد شعيلك أنا
عدنا وإحنا موليو عدن كوي المية عدنا وإحنا موديو عدن كوي المية سدحون شاقوا بكير وقور نبيشان سدحون شاقوا بكير وقور نبيشان علي قناي الوادو نحريس لا اويا نحريس لا اويا